أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحنا مي أعلن سيدة ميديا و صبحنا ما سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي يكوح دا دوهاني محمد عبدالله فرماجو أو سدح قابد او دياري سيكهور تقا دارين تحل لبانا دا عصب كدي ماركي قدي قدورة شده هير فدرال اي سيد ايو حقه ياشا لبدا اقل اي بار لبانك شاعيان ليس كحي لبانا دا لبدا اقل اي بار لبانك كو اي طبانا دا ياو حاسو بحي ديد مكا تيمد لانكا ايو مدحتو ايدا في لا صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماجي يكو حذيسا او لحظة الهي اي ناي ديد دن يهين اسلام مركاسينا هور استاقي دونان دارين تحي لبانا دا ايو دون ايا اي ديب اسي دعضو قبا قبين تدورة شده ايا ساقذي دحك ديب layimid qorshihii ugu horeeyay ee caqabado ay u diyaariyeen in looga hortago dhaarinta xilibanada cusub gudiga fiid iyo xogayaasha labada aqal ayay ku qaadatay saacado inay shaaciyaan liiska xilibanada kadib markii ay faragelin ka timid madaxtooyada iyadoo doodu ka dhalatay xubno ku soo baxay kuraas uu gudiga fiid hore u joojiyay doorashadooda oo gudiga doorashada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ku adkaysteen inay qabteen أفرت حبنود إيه ليس كشاعين تلقر ريباي وحاوغو هرريي قعن يارها دوهاني محمد عبدالله فرماجو أغاسمي هر إيه نسا دلاغ قسل فهد ياسين حاج داهير وحانا كميدا سدح دا كرسي أو دعود دا كتالا كوفر قلبيت عقبت دا كوبات كوح دا دوهاني محمد عبدالله فرماجو وحي أبابو شاي حبنا كميدا هاي قدiga دورشة دا فيد سين لو موجيو إنه قدiga يسكو قلاف سنيهين شاعين تنتيجة دا وحاب حل الدم بسحافة الله هدلي حقها يها قدiga عبد الرحمن عبد عسيس آدن ويسكو دايي إنو بينيو ليس كحلبانة دا لشاعيي عقبت دا اللباد سيدا لغا سوحيك تي حفيز كدوهاني فرماجو قرشها اللباد اي اي دونيان إنه وهر تغان دارين تحلبانة دا وإن مدحوينها كوفر قلبيد او حلبانة دا كسو بحي كوفر قلبيد او كو أمرو إنه سن تغين حمر او اي سن كقيب قلين دارين تحلبانة دا عصوب او لو أستيي إنه دعضو أفريتوان كبشة أبريل لباكن لبي لباتن كا مدحوينها قلمودوك او تاغير دوهاني فرماجو أياني كلا عدين موقف كا او قادن دونو عقبت دا سدحاد واتن او قدن بيسا او او قلوس هدي اي شقين وايان labada caqabad ee hore waana mid la xiriirta xaalad amni oo Muqdisho laga abuuro si looga hortago dhaarinta xilibanada cusub ee baarlamaanka 12aad oo soo afjareysa jiritaanka awoodii dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo taageero ka haysta beesha caalamka inta badan maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ayaa ku adkaysanaya inuu ku socdo jadwalka doorashada iyadoo uu wajahayo dagaalkii ugu dambeeyay uguna qaraara ee kaga imaanaya dhanka iyo dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale gudiga doorashada oo shaaciyay xilliga shahaadada la siinayo xilibanada cusub gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyay in shahaadada la siinayo xilibanada cusub maanta oo sabti ah qoraalka soo baxay gudiga ayaa lagu sheegay in xilibanada jooga Muqdisho ay shahaadada xilibanimo sii doonaan maanta isla markaasina ay sida ugu dhaqsaha badan isu soo xaadiriyaan munaasabada shahaado siinta ayaa ka qabsoomi doonta xarunta gudiga fiid ee airportka hotel ku yaala saacadu markay tahay 2 saac subaxnimo sida lagu sheegay qoraalka gudiga ka soo baxay sidoo kale xilibanada gobolada iyo dalka dibadiisa ku maqan waxaa ku wargelinaynaa inay yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan si loo hirgeliyo jadwalka dhammaystirka doorashada ee gudiga doorashooyinka qaranka ay soo saareen ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay arintan ayaa imaaneysa iyadoo oo gudiga uu hore u shaaciyay liiska xilibanada cusub ee baarlamaanka 12aad ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo laga soo kala doortay maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli oo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo xilka qaadis ku sameeyay xogayaha gudiga Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan kadib markii uu qaaday tallaabo uu khilaaf uga dhex abuurayo runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta aan halkan xafladan goobjoog ka ahano oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigu ku haboona dhacay waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah anagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dawladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan marka waxaan uga mahadcelinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhammaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoomo runtii sida aan la socono arrimaha hubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay runtii waxay ka gaareen horumar fiican marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay
وأنا ودين يا ركتين يا أغلقين أن يسوقوا جيني سدي أنا ما رأي لهيني وحكم أي لهيني أنا حفظ لهيني خب كسوق جلا جعنتا دولة الصومالية أنا قاعد هون تيكون برا ركسن حلستا يدبعت هذا أوكيني كري خبكو إيوه بلشة الصومالية نبك لوجو جيسا كرو ما دام أنا أبن هيدا الكان إن أي كذا قال ما يان ورا أرجع حسوا وحلستا هذا سكستا وأيكوه لي كلام إسكت ضيايا إني هلان waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyay habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynayo hubka iyo rasaasta ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee wala marsiiyo golaha wasiirada aaminsanahay in runtii inuu arimaha maamulka hubka waadkeynayo isla sidaasna hadana inta kuma eko wali waxaan ka shaqeynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku sameyno maxaa ayu sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan xawahay aan hormarinno ayaan mar walba ku taaganahay runtii waxaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo hadda wada system casri ah oo aan ka shaqeynayno dhamaan hubka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu maxaa ayu sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la hawlgalayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanka u baahan yahay hub lamida ayagana sidii ay maxaa ayu sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqeyn lahaynay awoodeena iyo aqligeena ayaan isugu geyn doonaa insha Allah ta'ala waana wadnaa waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaan nala fadhiya waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saaciidi doontaa abniga Soomaaliya sidoo kalena waxay neen aan xakamayn hubka ama aan maamulka hubka fadhiisino waxay wadada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunqabateynta taas oo dib u dhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka waxaan rabaa inaan halkan fursadan uga faa'iideysto dabcan ha dawladda ayaa lacag ku bixiya arrimaha waan hay'ada ayaa la marsiya hay'adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaato uga iman karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dawladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo rasaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa waxaan rabaa markaa hay'ada asalka ah inay uga faa'iideysto dabcan dhaqaalaha arintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaaya oo muxuu ahaa ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka oo aanay noqon kaliya dhaqaale ujeedadoodu tahay in la helo lana qaato salaan kadib ugu horeen waxaan u mahadcelinayaa dhamaan inta agaasinka ay ugu horeeyso xafiiska amniga qaranka ee lahayd agaasinka maamulka dadajinta ka shaqeynta iyo kamera dhalinta waxaan maanta u joogno halkaan aan ku soo gabagabeynay waxaan kale u mahadcelinayaa inta maal iyo maan iyo maskax iyo waqtiga gelisay si uu najaxo shirkan isaga inta kadib martida sharafta leh waxaan la wada soconaa amniga inuu bin aadamka u yahay number 1 sidoo kale Soomaali dawlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba amniga wuxuu u yahay number 1 sidoo kale waxa la socotaan dunida kama jirto dawlad iyadoo dhan burburtay gaab dawlad la'aan ay soo martay muddo 10 sano ah marka laga reebo Soomaaliya taasoo keentay in xuduudihii ay furmaan dayacan yihiin taasoo keentay hubkii inuu ku baaho gacmaha shacabka taasoo keentay inay gacanta u galaan dad aan mas'uuliyad qaadi karin waxa kale la socotaan xaaladda hadda lagu jiro marka la fiirina Soomaaliya inay ku jirto xaalad runtii soo kabasha ah oo dhanka amniga iyo wuxuu ahaa iyo horumarka ah waxaan ku dadaalaynaa markastaba dawlad ahaan in aan xoog saarno wax kasto suuragelin kara waxa maayshaan ka baxay inay noqdaan wax miro dhal ah oo wuxuu ahaa fulinna leh waxyaabaha kaabi kara waxaa ugu horeeya shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda oo aan kaga baahanahay golaha shacabka iyo aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya sida la wada socotaan laba sharciba baarlamaankii hore waa la keenay waxaana ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrin koowaad maray iyo sharciga xakamaynta hubka oo isagana akhrin koowaad maray laakiin
وباهنا وحياه بدن أو محوها إنبوت أه إن لقليو يو خبرة بدن يتلوين بدن إن لقليو سيء وصورة قشة إن لفليو وحكالو لأن كان الصومالية أن ديارنا هاي إن أن سياسة هاسي يو شروعية هاسي فلينو أنا قو مرينا ودكستو حقيقين كرتا هميلا دا أن كلينا هاي حكمات هبكا هبكنا إنو كجرو كعمتا شرعية دا أولى أنا شلي وفرمي وحالوغا هاللي سدي لو حكمين لها لو إلالين لها هبكا إيو رساستا dalkeen Soomaaliya yaala iyo kuwa soo galayo si looga ilaalin lahaa hubkaas in gacan cadow oo hubka galo hubkana in markasta uu ku jiro gacan sharci ah gacanta sharcigana waxay noqonay waa ciidamada xooga ciidamada maaragtay booliska ciidamada usluubta ciidamada nabadgelyada cid iyo cid alla cidii intaa ka baxsano oo sharci u ogol yahay la siiyo intii intaas ka baxsan waxay noqonay hub sharci dara ah marka habraacyo iyo waxay diyaariyeen in nidaamkii hubkaas lagu keedin lahaa lagu bixin lahaa waxaan u mahadcelinayaa run ahaantii aad iyo aadna ugu faanayaa guddigii farsamo oo ka koobanay wasaarooyinka kala duwan ee federaalka iyo wasaarada wasaarooyinka kala duwan oo dowlad goboleedda oo hoggaaminaya markastaba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaarada gaashaandhig waxaan leeyahay guddigaas aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan ogsoonahay waqti xasaasi ah lagu jira siyaasada lagu mashquulsan yahay maadaama oo aad u istaagteen waajibkaas weyn oo hadda loo baahan yahay in wax laga qabto waxaan leeyahay waa mahadsantiin laakiin laa shukri cala alwaajib aan leeyahay shaqadiina sii wata beesha caalamkana la joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantiin garab istaagiin wixii talooyin iyo tusaalooyin aa markaa inaa nagu soo kordhisaan hub waad garanaysaan dhibaatadu geysan karo meeshii lagu xareeyo oo lagu haayo lagu keeday iyo meeshii kalab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.